جامعه بريغا افريكا فرعه مقالده غالكايو ايا waxay doorteen ardayda wax ka baraday hoggaamiyaha ururka ardayda jaamacadaasi iyadoo ay isku soo sharaxeen saddex murashaxo ka tirsana ururka ardayda jaamacadda bariga afrika ee galkacayo warkan waxa markale magaalada galkacayo nooga soo diray wariyahayaga abdullahi yare doorashadan ayaa waxa isku soo sharaxay saddex arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda bariga afrika waxaan halkaas ka jeedin khudbada kala duwan codayn qarsoodi ah iyo codheeriya kadib waxa xilka gudoomiyaha ardayda jaamacadda bariga afrika qaybta galkacay ku guuleystay maxamed jaamac abdi waxana ku xogeenka ku guuleystay axmed yaasin xuseen oo la tartamayay waxana jiray musharax kale oo isaguna tanaajulay gudoomiyaha ardayda jaamacadda bariga afrika ee cusub maxamed jaamac abdi ayaa halkaasii ka hadlay xil ama ha yaraada ama ha badnaada xil horta waa iska culays badan yahay culayskiisu leeyahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ay fududeeyo far kaliyana fool ma maydho baa soomaalidu ku mahmaahdaa haddii aniga keligay muuma waxba ma qabanayo maxaan ku xigeenka idinkaa laidinkaga baahan yahay inaad nala shaqaysaan oo na garab taagnaataan oo garbihii aan ku duuli lahayn aan noqotaan inaynu wax mar kasta waxaynu ku gaari karnaa wax midaysnaan iyo isku duubnaan mar walba waxaan wax ku gaari karnaa midaysnaan iyo isku duubnaan ardadeennu isku duuban iyo maamulkeenni jaamacadda iyo innagoo bulshadeenu raadsan sidii maamul maxaan ku yidhahdaa raggiiga horey u sheegeen shaqada aan qabanayo iyo maxaan ku yidhahdaa maamulku wuxuu noqonayaa mid ku tiirsan wadatashi wax kastoo aan qabanayno diktatoriyad iyo wax hadal aanu dalaan iska maroqsanayn anagu qaban mayne wax kastoo la qabanay ha yaraata ama ha badnaatay inaan ardaydii u soo bandhigno markaa kabacdi laga wada tashado oo la falanqeeyo markaa tala midaysan si looga qaato sidoo kale ku-xigeenkiisa axmed yaasin xuseen oo la tartamayey ayaa aqbalay doorashada anigoo axmed yaasin xuseen waa ku qanacsanahay habsamida ay doorashadu u dhacday diyaar baana u ahay in ma garanaysaa inaan kaalinteedaana ka soo baxo walaalayaal waxaan idin leeyahay hal kelmadood shaqo kasta oo magaraysa xil kasta oo dad lagu wareejiyo walaalayaal laba ayay noqonaysaa dadka mas-uuliyadda loo dhiibay waxay noqonayaan dad maxmuudiin oo shaqada loo idmado siday tahay ay uga soo bixi doonaan ama waxay noqon doonaan madmuuminoo dad lagu dhaliilo shaqada lagu wareejiyey waxaan rajaynayaa annagoo codkiina ku hadlayna inaan noqono maxmuudiin sheekh aadan maxamed cigaal oo ah maamulaha jaamacadda bariga afrika qaybta galkacyo ayaa dhiirigelin u diray ardaydaasi ururka marka idinku idin taagan yahay wuxuu taagan yahay ardayda xaqooda inuu soo celiyo wuxuu taagan yahay wixii howl ardayda laga rabo inuu qabto wuxuu taagan yahay inuu isku xiro jaamacadda iyo ardayda wuxuu taagan yahay inuu isku xiro jaamacadda iyo bulshada marka urur arday maaragtay howshiis sahlan tahay maaha waa in insha allah waxaan rajaynaynaa sanawaad soo socda iyo guddiga cusub ee hadda la doortay ardayda madaxda noqon doona inay ka shaqeeyaan meeshii dadka hore ay gaarsiiyeen kor nooga sii wadaan marka insha allahu tacala ururka ardayda wuxuu taagan yahay ardayda waxyaalo badan buu qaban doonaa hadda musharaxiintii xilka u taagan qaarkood ay ka ifiyeen oo ah ururka si inuu xayuugin la warata waa inuu anshido qabtaa anshidada waxaa ka mid a kuwa thaqaafi ah oo dadka dhaqanka wanaagsan iyo khayrka lagu barayo kuwo tacliimi ah oo koorsooyin yacni ninka shareecada dhiganayo waa inuu wax ka yaqaanaa caafimaad mise maa marka first aid waa inuu idin soo qabtaa ururka ardayda ayaa kulliyi shareeca wuxuu siinayaa first aid ama alisxaafaat alawaliya qofkii duq agtaad wax ku noqdo war yaa dhiigga faraha la geli jiray maa leeda mise yaa qofka u gargaaraay asoo dhiigba ka dayno koomi isaga jira meel iska yaal sidaa qofka ula tacaamul lahayd waa inaa barataa cabdirashiid xirse maxamuud qurex waxau ka mid ahay ardayda jaamacadda ka qalinjabisay haddana wax ka barta waxau halkaas ardayda ugu baaqay inay garab siiyaan ururkan runtii dhaliilo badan baa jira 344 arday oo ay ka yimaadeen 69 arday ka codbixiyeen hadda waa u jeedaan waxaan odhan karaa oo keliya ma innagaa leh ma bulshadaa leh ma mujtamacaa leh ma ummadda soomaaliyeed baa leh jaamacadda ummadda soomaaliyeed oo dhan baa waxaan u malaynayaa ardayda keliya ee intaa ku yaro baraarugsanay inay tahay kulliyadda shareecada oo hadda aan u jeedo in wejiyada badan ee aan u jeedaa ay u badan yihiin iyada kulliyadihii kale aawe 7 kulliyood mise 6 kulliyood weeye intii kale mee waxaa igu ayaan daran qolada maamulka iyo maaraynta barata ee shaqadoodiiba ay ahaan lahay ee iyagu halkan waxay baranayeen la rabo inay tadbiiqiyaan ficiliyan oo meesha aan laguba arkaynin waa ayaan daro qofka waxa uu baranayo mid baan idiin sheegaya waxa wax loo baranayaa horta waa nacfi in la yidhaahdo keliya xil haddaan qabanayo aan lacag helo keliya xigmaddu ma ahan qofku waa inuu ku fakaraa inuu bulshadiisa wax u qaban karo isagoon waxba qaadanin waa inuu bulshadiisa wax u qaban karo haddii qofku wax barto
oo aan waxba shaqaa qabanin shahaadooyin bac buuxda uu la yimaado mid hal warqad wato oo laakiin bilaash badan ku soo shaqeeyay baa ahmiyadda laga siisanaya runta idin sheegayaa ururka ay ku mideysayeen ardayda jaamacadda bariga afrika qaybta gaalkacyo ayaa hoggaanka hadda cusub waxa uu muddo hal sano ahayn doonaa xilka isagoona laga sugayo wax qabadsi halkaasi ay ka sheegeen abdullahi yare tv ga idaacadda sbc magaalada gaalkacyo